magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbado hoose marka laga hadlayo xagga tartamada waxay ahayd mid si weyn loogu yaqaan kubadda cagta oo sida aynu wada ognahay jiilalkii soo matalaya gobolka Jubbado hoose waxay ku soo guuleysteen kala bar tartamadii kala duwanaa ee lagu qabtay dalka tan iyo dowladdii dhexe ee Soomaaliya uu hoggaaminayo Allaah u naxariiste Maxamed Siyaad Barre hayeeshee 19 sano ee la soo dhaafay wax walbo way isbedeleen bulshada ku dhaqan degmada Kismaayo guud ahaan deegaanada Jubbaland waxay waqti badan geliyeen dhinaca tacliinta iyadoo waliba aanan laga tagin waxyaabihii kale ee uu gobolkan iyo gobolada kale Jubbaland ay caanka ku ahaayeen sida kubadda cagta xalay waxaa la soo gabagabeeyay tartan aqooneedkii ka socday warbaahinta qaranka Soomaaliyeed kaas oo ay ku tartamayeen degmooyin badan oo dalkeena ah waxaana xalay nasiib u yeeshay in markooda la caleemo saaro tartamayaashii degmada Kismaayo oo sanadihii ugu dambeeyay ahaa kuwa si weyn u diyaarsan Aweys Maxamed Xuseen gudoomiyaha tartamayaasha degmada Kismaayo oo u waramayay warbaahinta Jubbaland ayaa sheegay in tallaabo wanaagsan ay horay u qaadeen dhiirigelin badan ay u noqonayso ku guuleysiga tartankan iyo kuwo kale oo muhiim u ah tartankaas waxaan soo bilaabnay kan degmada Kismaayo ahaan 2014 inkastoo TV-ga 3 sano naga horeeyay muddadaas aan ku gudo jirnay reer Kismaayo waxay sameynayeen bandhig fiican tusaale ahaan markaan tartanka saa uu biirnay ilaa iyo 4 kulan isku xigto waxaan ku hareynay semifinal ama kaalin 4 aan gelinay laba wareega waxaa jirtay wareega koowaad iyo kan sideedaad aan ku harnay laakiin ugu dambeyn waxaan noqonay gobolka keliya ee qaada 2019 tartankii sidoo kale waxaa jirtay mar kale oo aan final imaanay oo nalaga qaaday tiim Maxamed Jamal ay qaadeen iyo xalay oo aan ku guuleysanay inaan finalka aan qaadno marka waxaan u mahadcelinayaa dhammaan cid kasto qayb ka noqotay inaan guushaas gaarno ee u horeeyaan macallimiintii iyo dhalinyaradii reer Kismaayo iyo macallimiin kale ee jooga gobolada Soomaaliya dhowr habeen oo ay kasoo muuqdeen tartankan waxay bixiyeen dadaal aad u badan si natiijadii xalay ay u soo gaaraan haddaba sidee ayay isu diyaarin jireen ka hor tartanka Cabdiraxmaan Cabdullaahi Suufi ayaa sharaxaad kooban iga siiyay diyaar garow wuxuu ahaa diyaar garow soo bilowday xilli hore u ahaa waxaan ku xisaabtamaynay inuu noqon doono sanadkan sanadkii degmada Kismaayo diyaar garow wuxuu soo bilowday dhowr bilood ka hor waxaan ka qayb qaatay dhammaan macallimiin dalka dibadiisa dalka gudihiisa iyo magaalada wax ka bara ardayda jaamacadaha iyo weliba aqoonyahanno kale oo reer Kismaayo ah tartankani waa tartanka ugu xamaasada ama xiisaha badan ee dalka waxaa ka qayb qaataa ku dhawaad 10 degmo oo ka tirsan dalka Soomaaliya goboladiisa qaar xalay ayay ahayd oo habeenkii finalka ahayd degmada Yaaqshiid baa waxay noqotay degmadii noogu dhibka badneyd waa dareemi kartaa waxay ku dhamaatay 14 iyo 22 bay ku dhamaatay qaybtii hore oo dhan waa la ismari waayey waxaa loo baahday su'aalo dheeri ah in la galo weli maysan dhicin tartanka intaan kusoo jirnay in su'aalo dheeri ah in la galo xalay keliya dhacday ugu dambeyn Cabdikariin Cabdullaahi Axmed Baaqa oo xubin ka ahaa tartamayaashii ayaa guud ahaan u mahadceliyey cid waliba oo door ku lahayd sida ay u noqon lahaayeen guuleystayaasha tartankii xalay lasoo gabagabeeyey waxaan si gaar ah u mahadcelinayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ka qayb qaadatay magaalada Kismaayo in heerkan lasoo gaaro oo ay ugu horeeyaan jaamacadaha magaalada iskoolaadka macaahidda goobaha waxbarashada ee gaarka loo leeyahay si gaar ah waxaan ugu sii mahadcelinayaa asaatiidadii macallimiintii ardaydii aqoonyahanadii sabriya soomaali warbaahinta Jubbaland magaalada Kismaayo